الله نحرست وها حبالة كجلا مكلت هركيسة أسقرن لوكو سمية مرحومة هباق مجاهد عبد القادر كوسارا أو شلي كوكيريوتي شل بابور أو كدا عي مكلت هركيسة مرحومة هباق عبد القادر كوسارا أو هيد حاسكي وسيركي هوريا قرشينتا قرن كاسومالا علي سلانشرتي أي آسيا دو حكا سوقيب كلي وسير رو كتل سن حكومة حل بانو مدح رقم دا سياسيين يددوين آدو ترابطان دادك آسكا من حمد دا قوب جوغكا ها أي كامرا غاتك عي ونا قيدي وحان هادا لدو دي كمدها كون إلهي نحرستي چند حكا ورابيو هباق عبد القادر كوسار عبد قيلة أو شل شلتكو قيريوتي إلهي وحان نوغبار إنا يدا إنو نحرستي چند حكا ورابيو waxaan si gaar ah u tacsiyeynayaa Cali Shombe arurteedii arurtii ilmaha Abdul Qadir Koosar oo halkan imika iniga la joogo Koosar Abdul Qadir Koosar waa ayalad halganba ahaayeen abheed wuxuu ahaa mujaahidintii iyo marxuumintii geesiyaashii ragii soo hoggaamiyay halgankii SNM madaxda ka soo noqday gudoomiyaha ka soo noqday aadi aad baan ugu tacsiyeynayaa labada qoys labadaba qaranka iyo intii aabahood la soo halgantayna waa ka tacsiyeynayaa qof aad iyo aad aad wanaagsan bay ahayd adoon aad wanaagsan bay ahayd cibaado wanaagsan bay lahayd gacan furan bay lahayd qoys wanaagsan bay si wanaagsan u soo barbaarinaysay wax soo baratay mudakar ah ilaahay lahaa baad oofsaday waxaanu ilaahay iyada horta uga baryeynaa in ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo wanaageedii oo dhan ilaahay uu aqbalo waxaanu halkan tacsi uga direynaa dhammaan reer Cabdiqaadir Koosar in gerida ku timi Hibaaq Cabdiqaadir Koosar Cabdi waxaan marka koowaad tacsideynaa seegeedii Cali Salaan Jirde ilaahay inuu sabar iyo iimaan ka siiyo gerid naxdilla bay ahayd shil baabuur bay ahayd Hibaaq Cabdiqaadir Koosar waxay ifka kaga tagtay laba wiil ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samariyay iimaan kulligeen inaga siiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ay ka dhamaatay dhamaantood in ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo dhamaantood ilaahay subxaanahu wa ta'aala marxumadaas waxaan leenahay ilaahay jannada ka waraabiyo ilaahay ehelkeedii caruurteedii isagiina ilaahay samariyay iimaan ka siiyo sidaa loo sheegana waxay ka soo jeedaa faamiga hal taariikh leh waxaan jecelnahay insha allahu ta'aala ina inta agsiina ka kulan noqotay kuwii dhintay ilaahay u naxariisto kuwa kale ku dhaawacmayna inuu ilaahay uu saqray ayagana ka barina waxaana inaga inagu waajibay inaan cibaarad ku qaadanaa dhimashada waxa weeye in xabaar wax loo yimaadaa in cibaarad lagu qaata uga tacsada garaynaya Cali Salaan Jirde iyo qoyska uu ka baxday marxuumada marxuumad Cabdul Qadir iyada naxariin jirtay ilaahay naxariisana waraabiye ilaahay samariyay iimaan arruurtaa inantaas ay ka tagtay mushaahad ku dhalay samariyay iimaan ilaahay ka salaweyna bay ka tagtay ilaahay labada inana haw tarbiyad oo hagu ilaaliya adduunyada waxaa dhalay oo ay ka soo jeedaa Cabdiqaadir Koosar Cabdi Geelle iyo Richard Daaw Cali ayay ka soo jeedaa waa laba qoys oo labaduba taariikh ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaalilandaba waxaan leeyahay ilaahay dhammaan qaranka iyo ehelkii iyo ubadkii iyo qaranka Soomaaliland dhammaanba ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo tacsiyeedayna ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada ay ka geeriyootay marxuumaddu waxa ka markhaatiya intaas oo ummada ahay ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo aniga oo caaqilkii Hibaaq Cabdiqaadir Koosar waxaan leeyahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka faraha badan leh ee ka soo qayb galay aaskeeda waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo Hibaaq aan qof aad wanaagsan bay ahayd inay ehelo janno ahayd oo ehelo khayr ahayd waxaad arkaysaa sida loo soo oogay aaskeeda Hibaaq Cabdiqaadir Koosar oo ahayd geeri aad u naxdin leh waxaan ilaahay uga baryaynaa marxuumadda inuu u dambi dhaafo jannada firdowsa ka waraabiyo waxaan ka tacsiyeynaa halkan dhammaan eheladii qaraabadii iyo qoyskeedii iyo shacabka Soomaaliland oo dhan ilaahay samiriyo iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo qoyskeedii iyo qoyskii ka soo jeedana si gaar ah uga tacsiyeynaa inay ilaahay roona inay ilaahay weyn ilaahay rajucun ilaahay samiriyo iimaan ha siiyo Cali iyo reerkii iyo ilmaha Cabdullaahi Koosar kulligood ilaahay samiriyo iimaan ha kala siiyo iyadana ilaahay u naxariisto